kulmi ayaa todoba sano kadib mar kale muujiyay awoodda taageero ee uu ku leeyahay guud ahaan dalka. Maanta oo ahayd kaltansigii koowaad ee ololaha xisbiga kulmiye ayaa mar kale waxa uu indhaha wax qiimeeya uu tusay xisbigu in uu yahay weli hoggaamiyaha ilaa hadda majaraha u haya kalsoonida shacabka Soomaaliland. Kulmiye ayaa tan iyo xalay ay u ahayd taageerayaashiisa ku sugan guud ahaanba dalka, kuwa dhoola tus iyo cudur taageero ku soo bandhigaya caasimadda ilaa gobollada iyo degmooyinka dalka uu ka kooban yahay. Mawjadaha taageerayaasha ah oo ku hadaaqaya hadallo ay xisbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ugu muujinayaan taageerada ay u hayaan beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa maanta marti gelisay taageerayaashii ugu badnaa ee abid madal olole noocan oo kale ah iska soo xaadiriyaan, kuwaasoo ku dhowaa boqolaal kun, sidoo kalena waxay jawaab u ahayd sida ay qabaan kaadiriyiinta xisbu xaakimku hadallada mucaaridka ay ku wiiqayeen hoggaaminta xisbiga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madasha beerta xorriyadda oo la ciirciiraysa taageerayaasha soo buuxdhaafiyey ayaa waxa uu ka warramay waxqabadkii xisbiga kulmiye muddadii uu talada hayay ee 14 sano ahayd. Waxaa kaloo madaxweyne Muuse Biixi uu soo bandhigay qorshaha 5 sano ee soo socota ee uu dalka ku hoggaamin doono haddii uu ku guuleysto doorashada. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu xaflad ku qabsanayno, xafladii doorashooyinka beerta xorriyadda oo ah goob taariikhi ah, beerta xorriyadda oo halkii lagaga dhawaaqay ee looga dabaaldegay xorriyadda Soomaaliland 1966. Taariikhdaasay leedahay maantana waxay kow ka tahay furitaankii tartanka doorashooyinka xisbiyada Soomaaliland. Bahweynta kulmiye iyo shacabi weynaha taageera meel ay joogaan gudaha iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, haddaynu nahay bahda kulmiye, maanta waxaad soo dhigteen bannaanbixii ugu weynaa ee qaranka Soomaaliya laga abaabulo magaalada Hargeysa taariikhiyan. Walaalayaal, doorashada maanta ah ma tartamayaan murashaxiin keliya, waxaa tartamaya xisbiyada iyo siyaasadooda. Xisbi waliba wuxuu soo bandhigayaa siyaasadda uu dalka ku hoggaaminayo, kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii taariikhiyan, mid halgan, mid nabadayn, mid dhisme dowladeed, iyo ka qayb qaadashada dhismihii hay-adaha dowladda. Qaranka Soomaaliland kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii muddadii dalka uu xukumayay,
وفر يطول سنة وحوصه وبرنقه يا فرشاها وكوه قامين دوره شانتا سنة سوصة وطا وحقالوتك فلمية وحلقة ديهان كارا برنامج سياسيت كيسا ولا ليال فلمية وحقو مدنات كوبالة قرنبسكا أقوصيا يو هرو مريتا قرنك تانا وحا لغا دي هكرا تلويكا وكلمية قاضي انتي وحبو بهايي قارهان شانتي سنو دمي وحا لغا دي هكرا arrimaha dibadda guurihi uu ka soo hooyay socdaalkii kora kari keenya iyo is afgaradkii ay rubo galay Ethiopia oo intuu muujinaya sida uu cadawga Soomaaliyeed uga naxay iyo xoraadii ay ka qaadeen dawladda xamar iyagoo xilliga u gooyay kora kari iyo keenya Ethiopia ku qaaday abaabul xoraadeed oo ballaaran وحن إذي شيئا يا دالي رضا إنا نبسك عضيان إنا بوق إنا نبسك عضيان قولها أنا وهذا هو بحيا وحن أصعدا برعو آذيا دوم ساكو موقتي من لغو كلاد كادي وصواف جريسا رجدي معارض كواي كتاميين إن أي مرؤون حسب حاكم ككلمية كالريحدان حدون تقودك lugu kala buxo ee gobolka Maroodijeex oo kala bad gudahaan boodadka dalka laga diwaan galiyay ayaa laan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intaas ka dib waxa uu